هدي قف دردها نلما متلو واحد شردد أن متلنه أن ردها يوان متشا بنادر أو مقام كذينا أنجا أو نمانا قبلة ذكر نمانا عشور تهدي عنه نبض تهدي قرية تهدي أن كده جن هاي واحد بلن قادنا أيضنا إن مقام كذي أن كشقينه أنو إنك سأنا دتي هري وكشقين شري قبل كبنادر اللي بعنا ذا لبض أقل وسير ردا فهذا الصحافة دا يسكورة تيجي دمان كرسي في الثقافة كفرية مسب كفرية يا حلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكل أنت وهمهم سنوات لجري واحد مر لبعض يمر صدح هذا نوم هاد علينا يا بارمان كلا بعض قلة أنا قاكو هلا يمر يجي قدوم كا وأنا كتشوجو واحد آدي آدي كفر حسنا هاي مركز تا واحد لقى هلا يدم يسترك تستورك oo aha madaxweynahaana waa tii madaxweyne kasta uu soo jeediyay ninkii madaxweynaha ku guuleysteena asaga ayaa ku dhaartay anagana dadku u dhaaranayay u dhahay ugu doorta ayaan ahay madaxweyne muuse noqdeen marka dadkii ku doortay baan ahayn mid ugu weyn dastuurka ahayd in dhameystiro dhameystirka dastuurka waxaan u maleynayaa inay tahay afkaar la isku raac la isku ma wada raaci karo laakiin 329 xildhibaan oo mid boqol iyo toban ay Soomaali weyn ka mid tahay ay soo doorteen baa ku fadhina aniga xildhibaan ahaan gudoonka gadaal baa layga doortay markii la soo dooranayay gobol baan ka imi gobolka aan ka imaaday state-ka aan ka imaaday hadana gobol baan ka imaaday gobolka aan ka imaaday hadana 119 oo reer ah baa soo doortay waxa ogtiin qof walba wuxuu ku fadhiyaa wili waa 4.5 kala rabo in laga baxo marka waxaan leeyahay isad idin niyad jabin ama wax fadhi ku dir ay ka hadlaan oo ah looma dhama 209 iyo 20 ka xildhi 329 ka xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare Soomaaliya oo dhan bay matalaan hadii qof dhadhaho nalama matalo waxa jira dad aan matalno oo na dhahayo waa na matashaa qasab maaha 119 ki xildhibaan qof ay soo doortay 119 ki qof ay soo doortay inay kulli igu wada qanacsanaadaan waxaan keeno laakiin waxa xaqiiq ah waxa aan keeno in qaarkood igu qanacsan yihiin marka waxaan intaa u leeyahay qola dhahda hebel baan nimatelin iyo qof dhaha waan nimatelaa annaga waajib dastuuriya oo aan kitaab gacanta u soo saarnay ayaan gudanaynay haddaan nahay xildhibaanadii marka cod baan lahayn waa la dooday waxa xaqiiq ah inay gobolada madaxweynayaashooda fariisteen NCC waxay keeneen wixii baarlamaanku ka doodeen in laga reebay sida madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen sidaas ayaa cad in la baarlamaanka waxba loo yeerinay taas ayay ku cadahay baarlamaanka waxa ay la tahay in lagu raaciyo inta hartayna insha Allah waa dhameystir doona Soomaaliya waxaan u rajaynayaa in baarlamaanka 12-aad ay noqdaan hiilkii Soomaaliya u soo baxay hilki Soomaaliya u hiilinayeen oo ay ugu hiilinayeen dastuur qabya ah waa wadan dhan oo qabya ah marka iyagana xildhibaanada mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan mahadsantihiin inta hartayna waa wada dhameystir doona banaadir oo maqan maqaamkeedina annaga oo nimaano gobolada ka nimaanay cashuurteedii aan cunno nabadeedii guriyeedii aan ku deganahay waxaan ballan qaadaynaa iyadana in maqaamkeedii aan ka shaqeyno anigu inkastoo aan dadkii hore uga shaqeyn jiray aan ku jiray marka iyadana waa dhameystir doona aad iyo aad ayaan mahadsantihiin inta waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo ku dhiiraday ra'iisul wasaaraha oo mar walba nagarab taagan guddoomiyaha gobolka maanta mahadcelin aan anagoo la cala shukr waajib de aanu lahayn nolo ku sii mahadcelinayo aad iyo aad ayaan madaxda iyadana uga mahadcelinaynaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada